بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. صوماليا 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 هاي سرعان وغرينتي وحان آد مدن وسيرك عدالة قدوميها قبل كبنادر حل ما بيحي قدوميها شقورتيدا هي تشاليد الصومالية شعبوينها الصومالية رير يوكي لندن خاصهان وحان إذن كم هاد علينا يا سيدي دير هنيد هاد حالي يعني جاي وفتي جي نوسو دويسين كالين تفي عنا ذا دوكا قاعدتين شركي شالي النوغا قب صومي مقالة لندن سو دوين تهادو هيلين تهين مروالبا ايو كالين تهادو كتشرتان شعبوينها الصومالية dulki xadaarada dulki ilbaxnimada dulki dimuqraadiyadda ee baarlamaaniga oo ay idinku dhaqan tihiin kana soo jeedaan aad baan idinku hambalyeynayaa waan salaamayaa assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh sultaan maxamed markii uu hadlayay soomaaha sultaan maxamed xuseen gabi xayir buu ugu sameeyay wuxuu yidhi markii noo timaado madaxdu boorame waxay odhan jireen siyaad bare oo ayna muddo arag salaam baan idinka sidnaa marka wuxuu iga xayiray salaan dhab ah oo aan saaka markaanu madaxweynaha wada hadlaynay iyo markii aan ka soo baanba baxayba ra-iisul wasaaraha wada hadlaynay ay igu yidhaahdeen labadooduba nagu salaan jaaliyadda reer UK Ingiriiska markii aanu go'aansanay in aanu soo bandhigno oo jaaliyadda dibadda la wadaagnana halkee baynu ka bilownaa qur-aanka bisinka lagu bilaabaa dhulkii ilbaxnimada jaaliyaddeennii joogtay ee soomaaliyeed ee reer UK London aynu ka bilowno intaanaan tegin Minnesota iyo waqooyiga America intaanaan tegin Yurubta kale markaa salaan diiran baan idinka sidaa madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Xeedo ee iga gudooma waxay ahayd 8 Febraayo 2017 maalintii shacabweynaha Soomaaliyeed codeeyay golaha shacabka oo ka wakiil ah ee isbeddelka taariikhiga ahi uu ka dhacay Soomaaliya waaga cusub u bariyay waabaa bariyay bilicsan aroriyo baxsan maalin boqoran waxa uu ahaa isbeddel taariikhi ah run ahaantii oo dhulweynaha Soomaaliyeed iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ba ay ku diirsadeen meel kastoo ay joogaanna farxad iyo baraare ay ku soo dhaweeyeen isheennuna markhaati ka ahayd min raas kambooni ilaa sayla waxaan xasuustaa magaalada gaalkacyo oo 2016-kii hay'adan ka shaqeyn jiray nabadaynta aanu ka shaqeynaynay in shacabweynaha Soomaaliyeed ee waqooyiga iyo koonfurta gaalkacyo ay gacmahooda ku qaadeen deyrkii dhex yaalay maalintaas codayntaasi dhacday kadib waxaan xasuustaa oo kale sidii looga taageeray dhul badan oo Soomaaliya ka mid ah iyo in xildhibaanadii golaha shacabka iyo aqalka sare ay lug kaga soo aanba baxeen goobtii ay ku codeynayeen ee xarannay halngarkii ahaa ilaa magaalada si weynna la isugu soo baxay yididiilada shacabweynaha Soomaaliyeed ku taageereen guushii Febraayo waxay ka marakacaysay in niyadda shacabka Soomaaliyeed ay dib u soo noolaatay laga baxay qabiilkii loo istaagay horukac loo istaagay midnimo loo istaagay in Soomaaliya isku tashato mar labaadna magacii iyo sumcaddii iyo karaamadii ay lahayd dib ay u sii ceshato haddaba maxaa qabsoomay muddada labada sannadood ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay jirtay madaxweyne farmaajo madaxweynaha oo ahaa ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Xeerre iyo xukuumaddiisuna ay ahaayeen hoggaanka siyaasadeed ee fulinta qaabilsan golaha shacabku buddiga iyo aqalka sare sharci dejinta iyo dib ugu yeelidda qaran Soomaaliyeed ay inoo ahaayeen hormuudna ka ahaayeen waxaan doonayaa inaan ka bilaabo waxyaabaha aydun u aragtaan laga yaabo marka waxqabad la yidhaa in highway iyo jidkii dheeraa ee isku xidhaayay Saylac ilaa Raas Kambooni ama Kismaayo inaydun ka fikirtaan iyo jidad waaweyn iyo bariishyo laakiin soo celinta magac iyo sumcad iyo dhisidda qalbiga qofka Soomaaliyeed iyo karaamadiisa inaynu ka bilowno ilaa 2000 oo ah markii dib aynu u yagleelnay qaran Soomaaliyeed shirki carta walaalaheen reer Jabuuti inoo gogleen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle
dib u soo dhisanay baarlamaan iyo xukuumad magacii Soomaaliyeedna soo noqday waxaynu la birriinsanay in had iyo jeer luqunta ay iskaga duuban yihiin isku dhagan yihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu madaxweyne Farwaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre waxa ay la yimaadeen dhaqan siyaasadeed oo cusub xasilooni siyaasadeed iyo deganaansho siyaasadeed iyo in ay wada shaqeeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadiisuna hal ahaadaan gacmooda jir iyo hawlba wax ku gooyaane midnimo loogu adeego qaranka Soomaaliyeed ee noo igmaday inaannu adeeg u fidinno madaxweyne Farmaajo waxa uu ahaa ra'iisul wasaare waxaanu garanayaa duruufaha ku gadaaman ra'iisul wasaare xaaladda maanta dalkiisa u ah madax iyo xukuumad fulint qaabilsan duruufta dhaqaale duruufta dhaqan duruufta siyaasadeed duruufta amni ee inagu gadaaman iyo taageerada mo niyad iyo ficilba ah ee ay xukuumadda iyo ra'iisul wasaaruhu u baahan yihiin maadaama uu mar koofiyadda ra'iisul wasaaraha soo xidhay maantana madaxweyne yahay labada door iyo kaalintay kala qaadan karaan buu xogogaal weyn buu u yahay taasaana keentay in xasilooni siyaasadeed hormuud uu noqdo ra'iisul wasaaruhuna kula shaqeeyo markii madaxweynaha loo doortay waxa uu soo xulay ra'iisul wasaare uu ku soo xulay kartidiisa aqoontiisa hawlkarnimadiisa xirfadiisa anigu Xasan Cali Khayre waa la shaqeeyey waa nin hawlkar ah waa nin karti badan waa nin codkar ah waa nin xogogaal u ahaa dalkiisa labaatankii sannadood iyo dhowr iyo labaatankii sannadood ee u dambeeyey iyo ka horba waxaa kaloo uu ra'iisul wasaaruhu soo dhisay xukuumad farsamayaqaan ah oo ka shaqeysa shaqadii loo igmaday xukuumad aan ganacsato ahayn xilka siyaasadeed ee ay hayaanna masaalix ganacsi aan ka dhex raadinahayn laakiin doonaya inay u adeegaan dadkooda waajibka saaranna gutaan waxaanu nahay adeegayaal waxaanu nahay shaqaale dowladeed ama public servants ma nihin ganacsato shaqada aanu haynana ganacsi iyo masaalix kama dhex raadinayn Soomaalidu waxay tiraahdaa marka ay ceelal iyo heshiiso ayaa xooluhu ay cabbaan anagu geelay baanu nahay weliba geelay baan ka soo jeedaa markay ceelal iyo heshiiso ayuu geelu cabbaa soo maaha madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa heshiis madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisu waa heshiis maadaama ay heshiis yihiin qofkii Soomaalidu waxay odhan jirtay nin baa laba waran midna badhida kaga yaalay midna isha kaga yaalay keebaynu ahmiyadda koowaad siinaa oo bal horta warankan badhida igaga yaal aan iska saaro badhida dhulka aan dhigo marka xasilooni siyaasadeedu noo horseeday in badhida dhulka aanu dhigno ayaanu haysanaa baarlamaanka iyo golaha shacabkuna nagula shaqeynaya taasi waxay fursad noo siinaysaa in aanu fekerno oo nidhaahno war Soomaaliya waran baa isha kaga yaalle sidee baynu haddaba waranka ishana isaga saarna markii madaxweynaha la doortay waxaanu dhaxalnay xaalad bini'aadminimo oo ba'an abaar baahsan oo dalka oo dhan ku baahday koonfur iyo waqooyi meel kastaba xaalad bini'aadminimo oo ba'an ahmiyadda koowaad waxaanu saarnay bal in shacabweynaha Soomaaliyeed ee tabaaleysan ee abaaruhu aafeeyeen loo gurmado idinkuna haddaad tihiin qurbo joogta Soomaaliyeed ay idin qayb weyn ka qaadateen waxaanu sameynay gurmad qaran in wixii dhaqaale iyo qaadaan la ururin kara dalka gudihiisa laga ururiyo gurmad idinka laydin soo dirsado dabeedna dadkeenna tabaaleysan aanu u gurmanno abaartii 2011 waxa ka darayd abaartii 2016 iyo 2017 dalka ku dhacday Soomaaliduna ula baxday sima waxaanu maqli jirnay abaartii dabadheer waxaanu maqli jirnay abaartii Ismaaciil Mire iyo uu ka gabiyay guulaha u gabiyay gaatama waxaanu maqli jirnay abaarihii xaaraama cunay iyo kuwii ka horeeyay tii 2016 iyo 2017 waa ay ka darnayd abaarahaas oo dhan haddii aynaan isu taaginna ugumaynaan adkaaneen sida aynu u xakamaynay una qabannay abaartii 2011 ee Turkigu inoo soo gurmanayeen 260,000 oo qof oo Soomaaliyeed baa ku dhintay hanti fara badanna waa ku leeaatay laakiin tii 2016 iyo 2017 khasaaruhu aad buu yaraa gurmadka aynu sameynay ee qaran baana ma aragtay sababay arrinta labaad ee aanu ku dadaalnay waxay ahayd in la soo celiyo karaamadii iyo sharaftii qaranka Soomaaliyeed in fikir dhexe aanu qaadan karno in aanu odhan karno maya ma nihin qaran la isticmaalo uun hadba la yidhaahdo ii dheh waa ogeydeen markii 3 bilood waxaan gaarahayn dowladu jirtay waxaa dhacday khilaafkii carabta
أن تاس أو كنتي موقف حرج كيفين نقادنا وحن رو ولا هاي عربات دحبان وعهانينا ما كل راعينه وحن رسك قيد قادنا إن حل أنت مشكلة الدحض هذا كامل وآخرين تاريخ نور لهين كن سجال بقولت دواتني سجال كينا مركي عربتي هي مصر أي إسخلافين دولة الصومالية أي موقف دحض حاد نما قادتهي تي أمبان ولينو تاجنا هاي كرامة أي كل سوني دا سنو أي صن قطهي waxa kale oo xoog aan u saarnay la dagaalanka musuqmaasuqa oo barriinsaday malaha sayid waxa la yiraahdaa sayid maxamed abdullah xasan baa lahaa mise waa gabay kale oo soomaaliyeed musuqmaasuq soomaali waa meheradiis musuqmaasuqa in aafeyay sidee baynu la dagaalanaa u tusnaa inuu yahay wax xun u tusnaa inuu yahay qaranimada soomaaliyeed waxa baabiyay u tusnaa inuu yahay waxa amnigeena aafeynaya u tusnaa inuu yahay waxa horukaceena aafeynaya inaan la dagaalanaa lana cirb tiro xididadan loo siibo musuqmaasuqa hay'adihi ka shaqeyn lahaa la dhiso la soo rogo isla xisaabtan markii loo nalo magacaabay golaha wasiirada qof kasto ilaa hadda la magacaabana waxa uu yaalo fayl in uu sheego hantida uu haystaa maxay tahay waa loo furaa faylka waa la diiwaan geliyaa hadday tahay mood iyo nool hadday tahay dhul ma guurto iyo guurto waa inuu diiwaan geliyaa hantida uu haysto qof kasta oo xil u qabta xukuumadda federaalka soomaaliya ta macnaheedu waxay tahay in la ogaado dakhliga soo gala muxuu yahay halka uu hantida ka soo helay muxuu yahay isla xisaabtan dhan dhab ahna la sameeyo waxaanu kula xisaabtanaa golaha wasiirada shaqadooda maalinlaha ah ee la qabanayaan mas'uul kasta oo dowladeedna fayl baa u furan wasiir kasta waxa uu yaalla qorshe uu ku shaqeeyo iyo in lagula xisaabtamo laguna kor joogdeeyo shaqada uu qabanayo sida golaha shacabka oo barnaamijka xukuumadda iyo golaha wasiiradaba ansixiyey uu xaq u leeyahay inuu na kor joogteeyo nagulana xisaabtamo isla xisaabtankaasi waa mid hirgalay dhowaanna laga yaabay inay la socoteen wasaarad wasaarad in aanu ugu ansixinay qorshihii ay ku shaqeyn lahayd loogana baahanahay sanadkan 2019 maxay yihiin 5 shay 6 shay ama 7 shay ee ugu waaweyn ee wasiir kasta sanadka dabayaaqadiisa lagu la xisaabtamayo inuu qabtay maxaad qabatayna la oran doono aniga iyo ra'iisul wasaaruhuna aanu ku kor joogteyno golaha wasiirada iyo wasiir walba shaqadiisa iyo siday u qaybsadeen shaqada wasiirka wasiir ku xigeenka iyo wasiir dowladuhu hadii saddexdaas kaalmoodba ay wasaaradaas ka jiraan marka aanu xilka qabanay waxaan dhaxalnay 25 wasaaradood oo mid waliba adeeg ay qabato iyo ilaa 10 hadaanay ka badnayn shirkadood oo dakhliga dawladda iyo cashuurta dawladda qaada ama adeega dawladda qabta shaqada dawladdu bareefatay sidba ahayd cashuurta shirkada gaara ururin jiray qaarkood dakhligana wasaaradu waliba waa qaadaysay waxaan xoog saarnay in loo baahan yahay si isla xisaabtan hufnaan ah u dhaco nidaamka xisaabaadka dunida ku jirana loogu shaqeeyo in adeega ay ururiso uun wixii sarfis ah wasaaradda maaliyaddu shirkadaha gaarka loo siiyay inay cashuur ama adeeg ururiyaan laga soo qaado oo lagu soo celiyo dawladdii xaq u lahayd iyo wasaaraddii shaqada ku lahayd ee maaliyadda hawl culus bay taasi nagu runtii muddo dheer baan ka shaqeynaynay oo sanadyo dheeraada aakhirkii waxaa noo suurta gashay ilaahay idamkiisa maanta in adeegii la qabanayo kasta wasaaradda maaliyaddu ay u xilsaaran tahay dakhligii la ururiyana oo la ururinayana ay wasaaradda maaliyaddu u xilsaaran tahay mar dan baan ka hadli doonaa laakiin waa maqasheen in beesha caalamka ama qaramada midoobay ha noqotaan Antonio Guterres oo dhawaan ka hadlayay ama IMF iyo World Bank ha noqdaan sida ay noogu ammaanayaan in nidaamkeena xisaabaadku uu la jaanqaaday inay lalan mid yahay dunida ilbaxa ah ama casriga ah ee isla xisaabtanka dhabta ah ka jiro mid la mid ah in maanta aynu ku shaqeyno oo aynu leenahay qisa yar baan idinka sheekeynayaa mas'uul Soomaaliyeed maxamed jaamac abgal la yiraahdo reer boorama ah ayaa maalin dhaweyd warbaahinta ka hadlay wasiir buu ka ahaan jiray somaliland muddo 3 sannadood waxa uu ka sheekeeyey intii uu xilka hayay sannad kasta wax la soo gudboonaaday iyo duruuf ku soo aaday iyo marka xafiis dowladeed aad haysid xilka ku saaran nin xil qaaday eed qaad ammaanada aad hayso ee qur-aankeenu sheegay innaa caradna alamaanaat cala samaawaati wal ard فأبين أن يحملنها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا أمانة علوس أي نوضة سارا يهدي وحون سيئون كوغو صوب بيدان لباتة أي كو جيني كرام بو كشيكي سند والبرد كهر يميد إسوغو آن وحبا ما ركتا او بريد هينين هدنا وحو صور دون تيان لواية هينين دبادن أمد الصومالية نو عفسية سامح ويديستي حلك علوس كأولي يهينو كشيكي مدحونا فرماشا أقوني سمي اللهين
ووعي أنغو وذيشوغنا وو همبليي وحيد ولالو وكود عيننا وكو همبليينينا عشر بانو كابراني إن حولها أمد الله إسكا إلى عليو إن حولها أمد آن لود وانين إن حولها أمد dibaad toqof ka caafimaad iyo mid kale oo nololeed ba ka soo gaadhayso hadaan isaga ka soo gaadhin caaqil halkii lagu galay caaw ku hurdaa caruurtay ka laysan ninkii caana baas dhamay ilmahaaga inay soo gaadhi doonto reerkaaga inay soo gaadhi doonto waa ku hambalyeynina marka aniga madaxweyne farmaajaba walaalkeen Soomaaliyeed maxamed jaamac abgal waa u hambalyeynay waan la hadalnay waxaan rajaynaynaa in tusaale fiican uu noqon doono qof kasta oo Soomaaliya meel walba oo uu joogo waxa kale oo aad uga shaqeynay madaxweynuhu hormuud u ahaa dugsiga heshiisinta safar dheer ayuu dhulka ku soo maray shan gobol oo ay idin wada ogeydeen oo min Puntland ilaa iyo Galmudug gobollo badan oo Soomaaliyeed taasoo dugsiga heshiisin dhab ah horseeday gobolka Mudugna si weyn uga hana qaaday waxa kale oo dugsiga heshiisintaasi ka hirgashay shabeelada hoose oo beelihii iska soo horjeeday maanta meel kaliya ay uga soo wada horjeedaan الشباب ينبديد كقرن كصوماليات لبرين سدي إن يشوك chief يشوك بوديدان ما أنت غير شباب لا ده هوسه يقوم مدة أي الله وضد دجال من الشباب أرين تكلم مهم كا أيدون كوضع مرخاتي هذا وحوي يجرمة كمحابيس الصوماليات دي بدها كتب عليهم ذلك هندية بقولي الله بعدين محبوس وأن lawyer شرعي قانه هو قبلني لعق نص مليون دولار كل دول أهنا أي كوب بحضي أي اللي جسود داي إثيوبيا محابيس فربضنا بقولي دارا ده باللي جسود داي سيشاليس تنسانيا إي ليبيا أو أي ولي محابيس كل هادن تاي محابيس فربضنا اللي جسود داي وحوكلهم دحونهم مجاوب ونحل ساري مسؤول جار أه إن دافها الدنيا وكسو وريجو سي شعبنا الصوماليات أما محابيس تقوه أما كده بعليسن لوجا صوب برك بتباديو تلكو ذن الدب أيوجو صوب نقدان خرج كي كوب حي يديار ذي هي لوجو صوب قاضينا وحاب حسي دولة فدرال كصوماليا وحيجو مقالة دل خن إنجليز كيا كنو شهين وملها دل يرا الصوماليات أي آدوجو حرن تاي وحندوني إن تاين نكود الشقينو درسنا ما حيت هاي صوب تكنتي دل يرا دينو إن حبسكو أي كده ما تون إن النقدان بي لقي يا به أفريقيا أصل أهاندت كأفريقيا كها أما مسلمين تها عرق إنجليز ككل نول محي سبب تهاي إن أي سومالي دو وجو بدتها إن النقدان محابيس تو وجو بدن دلني يردو دو هل كي به سرتو كقولون سنت هاي سلاب دو هل كي كحد من الله هاي وين دون إن الدولة دي الشعبة قرب تشوق يقول قل تشوق إن نوصلنا ما إنه مسكح ده توشنا نراهنو kumasi ciri karne sideenu dhalinyaradeenu u badbaadinaa arrimahaas waa dhowr shay oo waaweyn oo aan guud ahaan ka xusi karo wax qabadka ugu yaraan sanadkii ugu horeeyay intaa kadib waxaanu dib ugu noqonay qorshihii aan ku soconaynay waxaanu dalku maanta ku shaqeeyaa wax la yiraahdo tubaha siyaasadda oo ugu horeeyso tubta amniga iyo cadaaladda tubta dhaqaalaha tubta siyaasadda loo dhanyahay iyo tubta siyaasadda arrimaha bulshada amniga iyo cadaaladda wasiirka cadaaladda ayaa xogaa ka taataabtay oo ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadirna haday tahay xasilinta caasimada iyo sida nabadgelyada caasimada wax looga qabtay waa uu ka hadlay kuma dheeraan doono laakiin qorshaha amniga qaranka ee aynu maanta ku shaqeyno markii saddex bilood dawladdu jirtay abril ayaa madax goboleedada aanu isu nimid waxaan la dejiyay caalamku nagu la shaqeeyaa qorshaha amniga qaranka oo afar qaybood oo waaweyn ka kooban waxaanu ka shaqeynay in hay'adda nabad sugidu ay ka shaqeyso sirdoon iyo xuraan oo la kala saaro ciidanka hubaysan oo booliska iyo militariga gaar ah iyo nabad sugidu oo xuraanka iyo sirdoonka ka shaqeysa booliska oo dib loo habeeyay ciidanka qaranka oo diiwaan gelin iyo dib u habeyn lagu sameeyay ama waxa la yiraahdo biometric registration si loo sugo mushaharkoodu inuu bil kasta ugu soo dhaco qofkana toos ugu tago raashinka ku baxay loo ogyahay agabka iyo adeega uu baahan yahay loo ogyahay waayna iska dhicin ciidanku waa 30,000 ama 22,000 uu la oran la yaqaan lambar uu leeyahay marka dhismaha qaab ahaan ee ciidanka iyo shaqada uu qabanayo iyo goobaha uu ka shaqeynayo dib habeyntoodu waa mid meel wanaagsan mareysa wax badanna laga qabtay diyaarinta
ciidanka dagaalamaya ee Soomaaliyeed iyo disiplinkii iyo nidaamkii uu lahaan jiray ciidanku in la soo celiyo wax weyn baa labada sanadood ka qabsomay Soomaaliya waxay ahaan jirtay Afrika meelaha ciidanka ugu sharafta iyo karaamada badan uu ka jiro ciidan qudud iyo quwad weyn lehna waa lahaan jirnay ku talagalkuna iguna waxa yahay inaan ciidankaas soo celino Ilaahay ciidankiisa taasoo ay tahay ujeedadiisu inuu difaaco sharafta Soomaaliyeed ee cadawga gudaha maanta waxaynu la barriinsanaynaa cadow caalami ah laakiin midabkeenna leh haba ku jiraan waxoogaa ajnabi yihiin cadow aanad garanayn markuu ka hor yimaado qofkan Soomaaliga ee ku barbar socda ama jaarka kula ah ama kaasoo horjeeda kugu soo socda ma Al-Shabaab baa mise waa Soomaali waayo midabkeennii bay yeesheen maskaxdii baa laga mayray waxay ku shaqaynayaan afkaar la soo waariday oo aynaan dhaqan u lahayn taariikh u lahayn Soomaaliyeena weligeed ba aan soo marin waxa la aaminsan yahay ama aynu rumaysannahayba hijratul ula inay ka dhacday dhulka Soomaalida markii intaan nabigeenna Maxamed aha calayhi salaam Madiina u hijroonin hijradii koowaad waxay ka dhacday Saylac masaajidka qiblateynka la yiraahdo ayaa ku yaal Saylac ee Ardul Xabash loo marayay waa laga yaabaa taariikhdu si kale inay u sheegayso taa macnaheedu waxay tahay Soomaalidu waxay dadkii ugu horreeyay ee Islaamnimadu soo gaadho haddii 1200 sano oo ay Islaamnimo jirtay Soomaaliya Islaam ahayd waxaynu la dagaalamaynaa afkaar la soo waariday waxaynu dad muslim ah sunni ah oo aan shiica ahayn madhabta shaaficiyada haysta caqiidada ashcariyada haysta haddana waxaynu la barriisanay dagaal maskixiyan ah ama fikri ah oo laga soo waariday Eeshiya iyo wadamada Carabta wadaad saadi Pakistan xidhan wadaad khamiis lowga hoostiisa la joojiyo xidhan waxaynaan dhaqan iyo taariikh u lahayn waxaynu la soo halgannay oo aynu ku soo naaloonay ahlu sufada iyo wadaadkii Tusbax Madow ee 1990-ka ah rogi jiray oo nabadgelyo iyo noolaansho aynu ku soo moodnay wadaadada kale ee khayrka qaba ee aqoonta casriga ah leh waa soo dhaweynaynaa ee nabadda ka shaqeeya laakiin wadaadka fikradda khaldan iyo diinta turjumidda khaldan ka bixinaya waa ka aynu la dagaalamayna maanta oo aan leenahay maya islaamnimada saxda ahi taa ma aha islaamnimada saxda ahi waxa weeye taculimadeenna amniga jecel ee nabadda jecel ay fikirka saxda ah ka turjumayaan marka amniga aynu maanta rabno in aynu sugnaa ma aha amni dagaalkii ciidamada qalabka sidaa dal shisheeye oo aynu ka baqanayno inuu inagu soo duulo ay difaacayeen waa dagaal aynu kula jirno fikri oo xagga fikirka ah una baahannahay inaanu aragtida saxda iyo taamaahe waatan weligeeyo islaam baanu ahayn maanta islaam noqon mayno muslim kuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyna dhiman mayno waanu noolaanaynaa qofkii ilaahay idinku sababaya waa dhiman doonaa laakiin soomaaliya dhammaan mayso soomaaliya way jiri doontaa way jirtay way joogtaa wayna joogi doontaa ilaahay idankiisa arrinta labaad ee weyn ee muhiimka waxa weeye tubta dhaqaalaha oo wax fara badan dib habaynta dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuqmaasuqa in dhaqaaluhu yahay mid isla xisaabtan ku jooga in mushaharka shaqaaluhu helo qof walba Soomaaliyeed oo dawladda u shaqeeya uu mushaharka helo qof kastoo mushahar qaataana uu dawladda u shaqeeyo oo shaqadiisa soo xaadiro shaqaalaha ayaa dib habayn lagu sameeyay oo la diiwaan geliyay qof walbana waxa uu xaq u leeyahay xuquuqda dawladda uu ku leeyahay inuu helo in dakhliga la kordhiyo oo nidaamka xisaabaadka iyo maaliyaddu uu ahaado ka turjumaya in gobolladiina ay xaqoodii helaan nidaamka federaalka iyo dakhliga sida loo wadaagaya uu cad yahay habka xisaabaadka ee dawladdu ku shaqeynaysa waa mid isla xisaabtan dhab ah leh oo aan madmadow lahayn beesha caalamku ka markhaati kacday $100 ee khasnadeena laga saaro laga arkayo nidaamka xisaabaadka ee caalamiga ah ee IMF iyo World Bank ba kula shaqeeyo marka dib u habaynta dhaqaalaha oo waxa la yiraahdo S&P ama Staff Monitored Program aanu kula jirno IMF iyo World Bank aanu kula jirno meel wanaagsan buu marayaa waxaanu Ilaahay idinkiisa dhowaan inoo suurtoobi doonta wajiga saddexaad marka aynu ku guuleysano inaynu heli karno loan ama grants waxa la yiraahdo dhaqaalahana wax ka qaban kari doona haddii Ilaahay yiraahdo arrinta kale soo raacday waxa weeye tubta siyaasadda loo dhan yahay oo dibahabeynta dastuurka oo cutubkii tobnaad hadda uu hirgalay doorasho hal qof iyo hal cod ah oo qof kasta one person one vote yacni one man one vote buu yidhi qof iga horreeyey laakiin gabadhuna way codaynaysaa
oo shacabweynaha Soomaaliyeed dadka codka ugu badan ee bixiyaaba waa haweenka. Haweenka waa loo baahan yahay, wanaagay horseed u yihiin, shaqo wanaagay horseed u yihiin. Gabadhu way ka shaqo badan tahay, innamada way ka adkaysi badan tahay, waana ka daacadsan tahay rag run ahaantii. Samaha dumar loogu dhiib ayuu gabaygii hadraawi ahaa. Marka haweenkuna qayb weyn oo muhiima bay ka qaadanayaan. Waxaa naga go'an sanadka 2020 in doorasho hal qof iyo hal cod ihi ay dalka ka hirgasho oo xor ah oo xalaal ah oo nabad ku dhacda. Idinkuna aad ka qayb qaadataan, qayb weyn oo muhiimana aad ka noqotaan. Arrimaha bulshada wax weyn baanu ka qabannay. Waxaa lala soo wareegay markii ugu horreysay cusbitaalo dowladeed oo awal hore ay dad kale gacanta ugu jiri jirtay. Taas macnaheedu waxay tahay dowladdu adeeg caafimaad oo cusbitaal ay maamusho uu gudanayabay imika laga bilaabo hirgelin doontaa. Dugsiyadii waxbarashada qaar badan oo ah aan gacanta dowladda ku jirin waa la soo wareegnay. Duhaynta shaqaalaha rayidka ah oo wasaaradda shaqada iyo hay'adda shaqaaluhu ka shaqeynayaan iyo shuruucdii loo baahnaa meel fiican bay maraysaa, iyo gurmadka abaaraha iyo hay'adda gargaarka iyo masiibooyinku inay daristo maxay abaaruhu ugu soo noqnoqdaan. Isbeddelka cimilada adduunku haba in berrinsado, laakiin miyaynaan abaaraha ka hortegi karin ama yareyn karin sida dunida kaleba ay uga shaqeysay. Waxaa kaloo aanu hadda ka shaqeynaa barnaamij weyn oo ballaaran oo aanu u baahannahay qurbajoogta Soomaaliyeedna inay ka qayb qaadato oo la yiraahdo isxilqaan. Taasay macnaheedu tahay meelaha muhiimka ah ee ay dowladdu leedahay inaynu innagu gacanteenna ku dhisanno, biyosacabadaada lagaga dhargaa, gacmaheenna wax ku qabsanno oo aynaan dad uun gacmaha hoos hoorsanin. Waxaan ku dhisaynaa tiyaatarkii ayuun taqaaneen oo imika meel fiican maraya, istaadiyoonka Muqdisho, madxafkii qaranka, maktabadii qaranka, taallooyinkii cusbitaalka militariga iyo cusbitaalada kale ee muhiimka ah in lagu dhiso isxilqaan oo dadku isu yimaado, xooggooda ururiyo, qofkii sibidhka bixin kara iyo qofkii waxyaabaha kale garaayidka ha noqoto, labanka ha noqoto ama jaajuurka bixin kara laga qaado, qofkii gacantiisa ku dhisi kara la soo dhaweeyo. Maalin kastana uu socdaa, wasaaraduhuna way ku tartamaan. Meel wanaagsan baan u marayaa gobolka Banaadir iyo wasaaradaha kala duwan ee dowladduna waa ka shaqeeyaan. Waana arki doontaan markaa timaadaan, iyadoo insha Allahu sanadkan dabeeya qadiisa mashruuca isxilqaan aan wax badan ku dhisnay. Laakiin waxaan idinka doonaynaa, waxaa jirta dunida kale wax la yidhaah diaspora tax, maybe Eritrea iyo wadamada Afrika qaar badan oo ka mid a Ethiopia, meelo badan baa leh, cashuur idinku soo rogi mayno. Laakiin haddaad 200% nasiisaan, taa macnaheedu waxay tahay qofka 1,000 pound qaata, haddii 200% uu bixiyo 20 pound bay noqonaysaa. Aa bishii noogu tabarucdaan barnaamijka isxilqaan, wax weyn baa uu iska bedeli doona. Waayo haddii 1,000,000 oo qof ay yihiin qurbajoogta Soomaaliyeed oo 1,000,000 igu yaraan ay shaqeeyaan, 200% ay nasiiyaan, 200,000 oo dollar bay noqonaysaa ama pound bishii, sanadkii 2,000,000 bay noqonaysaa. Dabeedna mashaariic waaweyn oo aanu dhahno qurbajoogta Soomaaliyeed isxilqaan intii ay ka geysatay weeyaan ayaa inoo hirgeli doona Ilaahay idimkiisa. Arrinta kale ee muhiimka waxa weeyaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Taasi meel weyn bay nagaga taal. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi oo Soomaaliland wadahadal iyo xidhiidh fiican ayaa ka dhexayn jiray. Waxaanu rajaynaynaa annaga mar walba dowladda federaalku waa ay ka go'an tahay in la soo celiyo sharaftii, wadajirkii iyo karaamadii Soomaaliyeed, in aanu dib u yagleelno wadahadalo miro dhala. Waxaan doonayaa wax yar inaan ka idhaahdo qurbajoogta. Qurbajoogta Soomaaliyeed kaalin muhiima bay kaga jiraan qaranka. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba waa qurbajoog. Baarlamaanka ama golaha shacabka waxaan filayaa 100 iyo dheeraad ayaa qurbajoog asalkoodu ahaa. Wasiirada Xasan Xaajo imisa ku tihiin? Kanada oo kaliya 8 qof ayaa reer Kanada ah. Taa macnaheedu waxay tahay qayb libaax lions share miyaan idhaahda ayay qurbajoogtu ku leedahay tubudhiska qaranka Soomaaliyeed. Guryihiina kaalaya dib noogu soo noqda, ha isku ilaabina qurbaha. Waxaa looga baahan yahay inaydun kaalin muhiim oo weyn ka qaadataan dibudhiska qaranka, qayb weyn ka qaadataan isticmaalka baraha bulshada ama social media-ha, xagga dibudhiska aydun ka qaadataan warbaahinta ama saxaafaddu. Waa seef laba af leh, dhinaca wanaagsan ifiyo aakhiraba u adeegsataan,
dibudiska qaranka oo adeegsataan ee aydan mucaaradad iyo dumin iyo hagardaameyn u adeegsinin muddada labada sanadood ee uu dalka jiray waxay dawladdan ku tahay tii siyaasada cad iyo shuruucda ama hindisa sharciyadeeda 72 hindisa sharciyada ayaa golaha wasiirada soo maray qaar kamid oo ka isgaarsiintu kow ka yahay iyo naafadu waa uu saxaxay madaxweynuhu labada aqalbana way ka soo dhamaadeen ilaa farshan xeer oo kale oo ka biyaha la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa aqalka sare iyaguna ka soo dhamaaday taa macnaheedu waxay tahay sharci iyo nidaam baa dalka kala haga waa inaynu sharci iyo nidaam ku shaqaynaa oo ay hormuud inoo noqdaan waxaan doonayaa siyaasadda dibadda dhowr arrimood oo yaryar muxuu mucaaridku ka qayliyaa waxaynu ka hadalnay halkan mucaarid dhulkii ilbaxnimada iyo dimuqraadiyadda ayaad joogtaan mucaaradada waxa macnaheedu tahay mid constructive ama hor socod iyo dib u dhis iyo wanaag ka shaqeysa mucaaridka macnihiisu ma aha lugta qabo yaanu dhaqdhaqaaqin jugjug meeshaada joog halkaayaynaan dhaafin taasi ma mucaaridnima gaariga wuxuu yidhi horu soco dib u soco dib u soco horu soco hore iyo dibba u soco darandoorigaad qaad soco waa qof halkaasun gaardi iyo soo maaha waa jugjug halkaaga joogti mucaaridka nooca aad moodid inuu inala jiraa waxa weeye mid raba inaan lug la qaadin lugtaa waxay jiidayaan mid aan raaf inaan la qaadin raba dhowr shay baan tusaale u soo qaadanayaa arrimihii khaliijka markii aynu hor yimaadeen annaga waxay nagu ahayd fitno imtixaan sababtu waxa weeyaan iyadoo madaxweynuhu tegay sacuudi arabiya $2 billion mashaariic ah inoo ballan qaadeen budgetary support aynoo ballan qaadeen gadar ka hor madaxweynuhu tegey sidaasi la eeg aynoo ballan qaadeen inay nala shaqeeyaan ayaa fidnadii khaliij ku dhacday waxaa qasab nagu noqotay in aanu laba daran mid kale mid daran dooro lagu yidhidii ayaa nagu dhacday aabaha iyo hooyada waa carabtu waa walaalaheen keebaa la cadaadaa iyo afkaan kala hayaa ruuxaan anagu afkaanu kala haynayna midna ma rabna in la cadaabe walaalayaalow heshiiya tii markaanu dooranay mucaaridku waa qayliyeen nimankii ma aragtaanay dayrkii makay gubeen waxay raaci waayeen meel hebla waxay raaci waayeen halkan maxay annagu meelna maanaan raacin u ogtahay mowqif dhaxaanu qaadanay tii waxay dhashay qaylo iyo dhaliil iyo maxaa halkan loo mari waayay imtixaankii labaad wuxuu ahaa oo guul weyn inoo soo hooyay isdhexgalka dhaqaale ee gobolka soomaaliya itoobiya eritrea in ay dhaqaale ahaan isu dhexgalaan waa ogtihiin itoobiya ilaa 1532 bay noqolahay ilaa axmed gurey gowdaynu isku haynay 600 oo sannadood colaad ahba itoobiyaanka inay dhex taallay anu waxaan xasuustaa yaraantaydii marka ay bishu bilato waxaanu odhan jirnay bishii bilataba barbaa ka hadhee allow xabashida xabaal ku rideey soo maaha intiinii soo gaadhay waxaana lagu koriyey itoobiyaan nacayb waxaana lagu koriyey xabashi nacayb waxaana lagu koriyey in qofka itoobiyaankii qof cadow kuu ahuun uu yahay anu aad saboon waxbarasho u tagay 49-kii dabadna inaan amxaa rabo aanu histariga wada dhiganno wuxuu igu yidhi niyow ma soomaali baa tahay haa wuxuu yidhi dugsiga dhexe aanoo dhigta jima ayaa markii standaraydkii imtixaankiina laga qaaday baa macalinkayagi filimna daawad siiyey bahalkan la yidhaa dhinosoriska soo garan maysaan ee la yidhaa dunida uu ka dabar go'ay ayaa filimka ka mid ahaa waxaan ku yidhi macalin waxaasi ma soomaali ba wuu igu qoslo wuxuu yidhi mee soomaalidu waa dad inala mid ahe laakiin col baynu nahay waxaa kaluu iga sheekeeyey xisaabihii masalooyinka la odhan jiray intaynii dugsiyada soomaalida wax ku soo baratay hoose dhexe sare soo masalooyin waa soo marteen soo maaha masalada markay iyaga loo dhigayo waxaa loo dhigi jiray diyaarad MiG 17 ah ayaa qaatay intaasoo haamood oo mid walba intaasoo qumac uu ka dhacayo muqdisho iyo hargeysa ayay bamgaraysay bayloodkii ababa ee waday haddii 5 qumac uu hargeysa ku rido 5 qumacbana xamar ku rido qumiciibana intaasoo madax uu leeyahay intaasoo soomaali ahna uu dili karo imise soomaaliya buu dilay bal nacaybka lagu beeray waa educational psychologygoodii ma ogtahay nacaybka lagu beeray eeg madaxweyne farmaajo waxa uu hormuud ka noqday inaynu dhaqaale ahaan isu dhexgalno walaalayaalow colaad uma baahnin
نبض بان او باهن نهي هدي لا دغالمي تدبيه تدباتنكي اي افري لخدنكي هدي لا دغالمي كون شنبقل كون شنبقل يا لبيه صدنكي احمد غوري او سومالي اها يو سومالي دي او وتي الا غلاديوس اي دغا شمبرو كوره اي امبغيشن كو جبيين لبدا غوربا يوروبا او سو كرمتي كون شنبقل لبيه صدنكي برتقيس با او سو كرمدي فسكا دغاما أي تقنين ولالك كريستوفر دجاما وأفر بقول وبرتقي سوتي أي أوسو جرمدي كريستان كأوجدنا أوسو جرمدي أحمد جوري برتقي سبأ دلي وهذا سومالي مي دلي نتوبيا تاريخ ذا كم ركع عيسى مرلبات تدوية تدوبات إنك بين ويستلني ناسيرات إلا عد سبب الدش هذا عيدا مضى سومالي دكادي وأكتهين سوفيا دينو ينكي أي نويسك صارني مرأي كان يي إنجليز يي سوفيا مدى وي سوفيتي أما إيسترن بلوك يوسترن بلوك وحلوه الشيء سومالي سومالي بلا صاحب النقطة سومر خات كمين نوضاهين لسعي ولسعي ولسعي وحل سواي سومالي صاحب إلها ولا ليالو وابن سرنا حبال ينن كيد لو كليتك سومالي هذا نهاي النجاة سرنا صدق كيس النضوض ما أنت أي نبر برسانينا ميارك تنعدي نوسو قرمتي مرة وبمركا إثيوبيا وحتاران وحوسو جرمان يا ولاله ذهير قلبت ما انتظن أو أي أرامك عنتك هاي سحقكم كي درقكم أي منين ولوسو جرمدي من جست حيل ماري مركو دعيبا لوسو جرمدي إن جهدان أدبي لوسو جرمان هين إن أينو نبض كن ورانا سوما إن أينو قرنو مساري ذا بقول كمليان يا ديرات كاهي إسرائيل شاير بي دورتين كن إن إلا نولاتين نبض كل نولات ما دامي لودي كرويدي شور دم بنتي وحنا نينكي بقر حسينها نين آذو مسكح بضم بوها ماشى عقبة الله يرابع نشرو تجي عقبة ومال يرو سيدا يو شيب كله هل كان واحد كوت الله إن عقبة دار تاس دار تكو حكت واحد كوت الله إيلات ليه كي إسرائيل واقوم مغدا دار تلينا عن كو حكت واحد كوت الله سيناي هل كان واحد كسي حكت السعودية العربية أفرتي ليه بس داي سقوم مغدا ومشى سلاح الدين الأيوب عقبة دين عادني وكتبي إن كريستان كي يسوق هالشيء واجع، لكن بقر حسين وحي سيرسات كتير كرتها إسرائيل كل جد مهاره قلب الله ما كذب بيا نبض كل نارو إسلام نبض إنه نبض كديد ميس يهود وأقول لك أنا حسين النبي جاي إن محمد ها مدينة سوماها سو تاريخ الإسلام كي كم ركع ميسه ولا لا يا لو هدي إسرائيل نبض اللي يقول إنه ليحي وما حي سبب تلاقي قيلنا يا محلو له شيء توبيانك محلو له شيء إريتريا محا دحقلك دقالة قبلك مدحونه إنه هرمود كويه أنا أقول نبض بانو بدني دقالة إيه وناك بانو بدني هذيك لو واحد عايز قبائل بين الصومالية إن الحل كاسون لي نو إدارته شل يسدي شبه هذا مد ولا بس أن حرف كهرة إساق أسنا بيلبحان هو يو إس سي بيلبحان دارود إس إس بي إف بيلبحان رحوين مرتم بآرارة لبحان ورموح الربتان شبه هذه كان الكي مركي او نسوح دوم مدحينو سوو دخو يدي نبض بان كووده نولانينا وخا لي دحاي محل لو له شيي وخا لا ربا ان اس اون مغع لو سو هويو مركي مدحينها لي سيرف غرو هايو ادي سبب قبلده انو توكنينا اي نقطو وخا معارض كانو يسهينا اس دخكل كي دقاله انو يسو هينا وخا ويه مخا نبض قادتين ارينتا كلي ان دونايو وا نينكي هايسم اها wax aan dhaqanka bila aadminada iyo diblomaasiyadeed ku qurux badnayn bu noola yimid social media ayun baan ka helnay warbixin 20 bog ah oo wasiirka amniga ku socota ilaa 10 wasiir oo kalena ogeysiin ay ku leeyihiin anuu wasiir ducaalan wacayo waxaan ku weeray wasiir waraalkani maxamed miyu ku soo gaad ma garanayo social media ka helay miyu markaan war dhaqankani dhaqan ahmed mudoo ay raadada dhaqan ogaadeen qofkaasi ma lahaa warraqan kani dhaqan ogaadeen ma aha markaanu nidi waasiday ya inu dib u eegnay oo ninkii iska saarnay ya waxa la yiri deerkii ma ka hadana lagu nimanka mucaaradka aha haysan bay u doodayaan moogtaa nin digtoro cilmigu biya dhigay oo aanu isku deegan ka soo jeedno ayaa waliba qoraal 10 bogo qoray ya oo xildhibaana waxa ku leeyeen haysan malag baa la saaray war ma aha adeer oo nim aanan nala shaqeyn kareyno nabadgelyada lugaha boocda ku taagan خطر کو گیستان نگاه وار می دونی سوفیه دید با انتظاری تدابات انکین نده لامبا با هنی های نگاه بحه لول کو بین آیا های نگاه بحه
يا بابينا يا هاي نجبحه سوماها ورهيسن هذان نرى هاي نجبحه مدير كي مكان نجبنه أرنت أفراده مكايدون أركيسين وإندي هذا كو أركيسين وحويه شدال كان وهشيس كي سدولة دي نجاه الرئيسة بقى أي شركة من السهامين تاي سامي ساي أي قشاي يا هيد شدال كي واكن محمد أبردين بان وذا ديجن شرني oil and gas state control iyo contracting investment in the energy sector waxyaabaha maxamed wada baranay wa arareeno wa qeyliyeeno waxay yiraahdeen hayaay hada hadii maanta sahamintaas wax uun bal lagu arko 10 sanadood kadib baa laga yaabaa in la yiraa meesha waxba ka soo baxay boqol dariiqo ka horeeya ma aragtay ayaa jira waxa jirta wax la yiraahdo 2D seismic survey hadii 2D ga wax lagu waayo 3D baa la maraa hadii marka ka dambeeya la yiraahdo production sharing agreement kiibay goreeno nimankii mucaaradka aha waxay yiraahdeen dalkan uu doodeynaa kani ma jiro kooma jiro keer ma jiro haddana waxay yiraahdeen nimankii yiri dalkan uu doodeynaa stabilization clause ma jiro stabilization clause waxa la yiraahdo shirkadaha ay dani ugu jirta dawladdu waxay ka hadashaa renegotiation oo Vienna Convention ku qotonta waxa la yiraahdo rebusik stamtipus oo ay macnaheedu tahay duruufihii dhaqaale waa isbedeleen mar walba aan dib uga hadalno kii ay dawladda uga hadli lahaayeen may eegine waxay yiraahdeen kii shirkadda aqoondaradii awgeed marka waxaanu arkay mucaaridkii meel kasta oo la isiraa dantii qaranku waa ku jirtaa waa qeylinaya warnimo yaha waxaanu nidhi saaxiibayaalo halkeeba salaadu ka xirmi laada waxay yiraahdeen war haddaa dhaqaaqdan oo maantana dadkii iska jeedisan Soomaaliya waxay isku dilaysaa waa baahiye kismaayaanu tagnay shir badweynta Hindiya iyo wabiga Chuba halka ay iskaga darsamaan oo barwaaqo ah oo la yiraa goob weyn dadkii markaanu la shirnay waxay yiraahdeen waxaanu u baqtinaa waa haraad iyo gaajo mucaaridku waxay yiraahdeen gaajada iyo haraadka hal lagu hayo dadka hadii kale waa xoogaysanaysaano meeshaba idinkama qaadi karayno marka wuxuu mabda ma ahay moogtahay waxa weeyaan hore una noo dhaaftaan ee meesha ka baxdaane haddaa wax qabataan naga hor dhaqaaqi baysan waxaan xusuustay si odhan jirnay war nimanka maxay u bukaan maxay ka bukaan halkee wax ma aragtay baryada aan diidna miyay ka bukaan beeraha aan qodonno miyay ka bukaan baahida aan reebno miyay ka bukaan nolosha bidhaantay miyay ka bukaan maxay u bukaan maxay ka bukaan waxaan xusuustan doonayaa inaan ku soo horta waxaan doonayaa ka hadlo oo idinku bishaareeyo madaxweynuhu markii aan ka yimid safiirkii London si dhaqsaan idinku soo magacaabinaa insha Allah marka taa ka warwarina safiir fiican oo nu weyna ayaanu idin soo magacaabinaa oo idin la shaqeeya idinkana idin mideeyo habeenkii markaad guryaha tagtaan maalintiina odayoday baa la yidhi habeenkiina habar habare idin inaad wada odayoday maalintii noqotaan oo habeenkii aan maaragtay la kala shirin oo markaad imanko kale naga tagtaan oo kala dareerno aan la odhan maaragtay si hoose aan loo ee Soomaalinimadii la soo celiyo waxaan doonaynaa qarannimo goormay hadmu qarantis qaada hadmu qira heshiya qeyrkoodna gaara hadmay quruxi dhalataa bul shaqaayo leedahay qarannimo la gaadhaa heesta khatar daahiriya hoblada waa beri oo aanan hayn ayaan ku soo gebagabaynayaa soomaaliya ha noolaato guul baan idin rajaynayaa waa sii wadi lahaa laakiin waxaa la igu yidhi time out waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu